ku soo dhowaada falanqeyn iyo odoros li xidhiirta ee filinka filo qeybtiisa sagaashan iyo koowaad ee soo socoto sidaad iiga barateen had ii jeer inaan samayno falanqeyn iyo saadaalin sida noo muuqato halkan waxaa ka soo degayo shariif halaag iyo koronto boorso weyn ayaa la ximbaarsan yahay una fil lacag inay ka buuxdo sharif halaag iyo coronto waxaa ka muuqdo runtii dukaameysi siwa dukaameysi dahab iyo debon ayaa ka wada laadaqoroodu sida sharifhalaag sarmika wxu ugu sheekeynayaa miiskan mataqaana ayuu leeyahay waa halkii aan ku kulan oberetinka aan kusameynlada taqa meeshi aan ku samaynay ee <ET> howlgalka waay marka runtii waxaa waaye lacagtii dhadhacay ee xaaraanti ahayd ayaa qeyb laga soo qaatay wu u sheegayaa wuxuu leeya wa weydinaysaa waxay leeda lacagtan maxaa soo bixisay lacagta maana kala qaybsanno wuxuu leeyahy may ma kala qaybsanayno laba boqol iyo kontanaan soo bixinay kun ana adigan dahab ayaan kusoo godannay oo waa naga muuqdaa marka korantina waa ujeedaa waxaa dahab ka muuqdo shariif raarina iska daa warkiisagu bilo waaweyn uu soo xirtay iyo farantiyo kaale iska arag ah wuxuu soo xasuna ugu sheekeynayaa meesha inuu ka ahaa kabalyeeri ama adeega raashinka geeyay inuu ka ahay ayuu uga sheekaynayaa iyo taariikhdu uu soo maray oo dhan runtii waxaawaaye rag waa kii jabkiisa sheegto yaa waxaaaaye ragna jabkiisa ayuu ku faanaa ragna dumarna baraadiis ayaa la yiri marka wixii uu soo maray ayuu ugu sheekeynayaa uu leeyahay meeshan waa ka shaqey jiray ayadana waxay leedahay on mar maxaad igu sheegi was maalint maalint adaan kueeey waa diga carari lahayd laakiin maanta ada waxaawaaye howlgalkii aan samaynay ayaa suurto galay suurta galay mrmarka shariif halaag wuxuu ugu sheekeynayaa dhibaatooyinkii iyo wixii uu soo maray oo dhan ayuu ugu sheekeynayaa in halkani uu ka shaqayn jiray waxuu dhibkao dhan u soo maray sidoo kale waxay kusoo qaadaysaa lacagta maa noo kala qaybishad wuxuu leeyaa maya wuxuu leeyahay shariifabaldoos ayaa waxaan u diray xamar laba bal konton kun ka aan soo bixinay konton kun ayaa siiyey oo baldoos hadda wuxuu jiraa xamar si oo u soo saamiyo ganacsiga ugu wanaagsan ee aan ka furi karno wadankii gaar ahaan caasimadda waddanka dalka muqdisho marka baldoos waa la amba bixiyey marka su-aasha waxay tahay meesha taalloo ru inaan ka fikirno shariif halaak baldoos wuu diray ma ganacsi buu u diray mise qorshe ayuu u dejiyoo baldoos xagga markuu taga ayaa lagu afduubo doonaa oo meeshaas ayaa lagu celi doonaa sida iga muuqatay shariif halaak lacagahan hadda isaga ayaa iska maamulanaya oo runtii dadkii kale oo howrwarkan la galay waxba umu ua sheegin koranta <laughs> ayuu soo dhoweystay wuxuuna runtii runtiku soo dhaweystay oo leeyahay aniga iyo adiga ayaa lacagtan xaq u leh kaas lacagtan xooggeeda iyo dadaalkeeda aniga adiga waay dadkaa kale maxay sameeyeen war laynagu soo kordhinaye mooye wax oo macnaaha jidmarin ah ma jirto mida kale bankiga waxay weydinaysa qof ayaa noo jooga bangiga qofkaas ayaa hawshaas gacanta ku qabanayo ee adiga ka xilla ah marka sharif halaag sidau u socdo hadda wejigu u socdo waxa coronto oo shalay ay bareen baldos iyo master raight ayuu rabaa inuu ka soo gooyo oo runtii isaga soo dhoweysta ayuu rabaa marka taasna waxaan dhihi karaa sharif halaag iyo master raight iyo baldos oo qayb ah kadhici doono buuq iyo dagaal halkaasanka shifi doon ada waasoo waayo master raid aaa soo waayo maqabanayo si quursia ayuu jebku gelinaya way weydinysaa koranta waa leedaa yaa waaye wleeyaamaster rid yaba asaaa awshaan balanaan galnay waqtigeed markii la gaaro ayaa arrintan uu sheegaya marka waxay tusayaa inuu master rit qiimo agtiisa ka lahayn hadda maadaama howlgalkii uu dhammaaday koronta ayuu leeyahay arrintan anigii adiga ayaa howshaan qabanno xooggeeda waxaana annaga ayaa iskale qaybta weyn oo ugu fiican anigii adiga ayaa qaadanayno runtiina koronta waa qof kansho gaadayso ama fursad gaadayso taasna aad ay ugu farxsan tahay wayna soo dhoweynaysaa waxay leedahay aad baan ugu farxsanahay arrintaas iyada ah marka wejigan hadda ay ku socoto ana aragti ahaanteeda adda waadbfiridaada ka dhiibo waxay ila tahay in arrintani shariif halaag iyo kooxda kale iska hor keeni doonto taasna uu ka dhici doono dagaal arrintan ay ku kashirmi doonto waa sida anigan arko qaybaaska socdaee filinka sidoo kalete waxaan ku rajo weynahay in lacagtaas iyadaa qaybta hartay macnaa la xili doono ama la oodi doono ama la bloggi doono sida hadda ay ku socoto marka hadda wxay leedahay farantiya kaa dhacay ee qabso kaasu wuxuu ugu sheekeynaa sheekadii isagoo mar baahan inuu soo galay maqaayaddan iyada ah oo nin saaxiibo ay ahaayeen waa jamaaleh oo runtii raashiin cunayo inuu isku soo qaaday oo jamaal gacanti raashiin ka qabtay oo markuusigi yahay uo yii soo fadhiisabal uu fadhiisiye uu raashiinsii iyo ninkii u shaqayn jiray wuxuu ugu sheekeynayaa rag waaka sheekeeya jabkiis jabkiisa ayuu ugu sheekaynayaa runtii marka ujeedada gabagabadeed waxa waaye shariifhalaag iyo kooxdiisii way iska soo horjeesanayaan halkan waxaa ka muuqda hibo xaaska shariif halaag oo runtii allaabteed xircirinayso oo dheyso ninkan intaan ka bacdii masugi karo laba habeenoo soo dhaxay naakalu qabaa laakiinse waxa waaye waxa u la yihi dumarna baraaro markay arkaan ayay isdejiyaan aya saasu xanaaqsan markay aragta shariif halaag oo qoorta iyo luqanta iyo madaxa iyo mijimaha dhan ay u buuxaan oo dahab iyo dheeman ah barse isku dejisa ila eega shariif halaag oo boorsadiisii iyo dahabkii iyo dheemankii luqanta ku sito ayuu albaabka soo galaya markay aragto gabadhii xanaaqsaneed oo laabta xxiriirtay maba ahaba layaab iyo anfariir iyo amakaag ay la soo kacaysaa waxayna rumayso laadahay waxa ka muuqdo laabta iyo qoorta shariif halaag oka waxaa waaye a arrintii ahayd dumarne eddeeda u dhammey afkaagana ha uga yeerin damiinis waa waxay u baahan tahay keen ama maalk tus cidaa iska aamusayse ama hala la tirsan marka arrinta waxaa waay waxay saas kuxegtaa marka qof ali firdaan soo dhiibo filo adduunya wax kasta ka filo